سيداد بلود كهر ما ترين إسكاشي سياسداد يقاشان بورسي حوغان أو دحمرايي سعيد داني إيا عبد عسيس لفتقرين أو كلاهو قامية بنتلان إيا كونفور قلبيد لكن دالشادي دولد دي كوميل غار كاهايد إيا بايدابا دقنايد وحي كدن بايا حرير كسياسة دا إيا كونفور قلبيد إيا بنتلان ما هاين ميد آدو هوسيي حدا مار كلال لبادا دينا وحي بلابين إسبهايس إيا كدونا يانا إيكا غهور تاقان فرقلين كستاو كاتما دا دولد فدرالك إيا صوماليا إيا هقاميو حسن شيخ محمود لافتا غرين سياسة هان وحال لآمن سنيها إنو دا عدو أها مدحوينيه ساقالات إيا صوماليا محمد عبدالله فرماتو أو واناكسنا حريركا سياسية دا كرادي حيي تاس أوغيد حدا وحاو لكل ميا بيكس سياسية أو كإيمانية فيلا صوماليا إيا مدحويني حسن شيخ واربحين غارا أيانكو إيغي ناد دولانك عصب إيكوة تهان كونفور قلبيد داني وحو هرمود كان نقضي دولان بلاران أو لبسنا قاتي kaaso ugu dambeynta lada dalka loogu guuleystay kooxda nabad iyo nolol laakiin faa'iido siyaasadeed iyo mid maaliyadeed midna dani kama helin imaanshihi UPD ee kursiga ugu sarreeya dalka haddana ma wanaagsana xiriirka isaga iyo xasan sheekha dulucda warbixinteena waa isbahaysiga hadda garowa lagu unkay waxaan ogaanay labada hoggaamiye ee koonfur galbeed iyo puntland ay hoosta ka xariiqeen kulad ay ku doonayaan inay uga hortagaan wax kasta oo dhinacooda caqabad ku ah kana yimaada Muqdisho ila wareediyaha ugu dhow kulamadooda ayaa xaqiijinaya in la isku raacay shan qodob oo kala ah koow in labada dhinac wadajir siyaasadeed ay yeeshaan kana hortagaan wax kasta oo ay u arkaan inay halis ku yihiin siyaasadooda iyo mustaqbalka dalka gaar ahaan dhowrida nidaamka federaalka oo ay tahay in lagu la xisaabtamo madaxtooyada Soomaaliya qodobkan waxa ku jira in la mideeyo awoodda xildhibaanada labada dhinac kala taabacsan ee heer federaal lana raadiyo dhab kasta oo iskaashigoodu uu ku mira dhali karo iyadoo diiradda la saarayo iskaashiga xagga mooshinada siyaasadda ah laba dani iyo lafta green waxay wadaageen walaaca ay ka qabaan hannaanka awood qaybsiga xilalka hay'adaha dawladda federaalka gaar ahaan seefta xilka qaadista ee sida baan u saameysay xubno ka soo jeeday Puntland iyo magacaabida safiirada dibadda ee Soomaaliya oo ay sheegeen lagu xadgudbay hannaanka awood qaybsiga dalka ee 4.5 3 in siyaasadda federaalka ee ku wajahan faragelinta dowlad goboleedyada meel looga soo wada jeesto labada dhinacna ay u arkaan in dowlad goboleedyadu gudahooda iyagu ay xalistaan wax kasta oo caqabado siyaasadeed oo ka jira 4 dhammaadka bishan shirka madasha u dhaxeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada inay mowqif midaysan ka qaataan dhammaan doodaha xasaasiga ee ku wajahan amniga dalka, istaraatiijiyadda amniga qaran, dib u dhiska ciidanka xoogga dalka, iyo wadaagidda kaalmada military ee caalamiga ah oo ay ka hoos galayaan la dagaalanka kooxaha xag jirka. Siyaasadda, noocyada doorasho iyo iswaafajinta waqtiga midaysan ee doorashooyinka. 5. In Puntland ay door xooggan ka qaadato si loo difaaci lahaa nidaamka federaalka. awoodna loo siin lahaa madaxweynaha koonfur galbeed iyadoo ay hadda jiraan dhinacyo durba bilaabay dagaal siyaasadeed ku wajahan koonfur galbeed in la raadiyo xubnaha kale ee madaxda dowlad goboleedyada lana abuuro golaha iskaashiga dowlad goboleedyada gaar ahaana galmudug iyo jubbaland oo ay xuquuq cadeynayaan inaysan waqti dheer ka sii maqnaan doonin iskaashiga ay hoggaaminayaan dani iyo lafta green si kastoo ay ahaataba iskaashiga cusub ee lagu dhidbay garowe dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay u aragtaa inuu muujinayo barbilowga duulaan siyaasadeed iyo hor istaag dhammaan arrimaheeda la xiriira moogtahay maantaba inaad ka maaratid inaad tagto xawaalad haddii aad ku sugan tahay Yurub iyo Ameerika BC waxa uu kaa haqabtirayaa inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada kala soo deg App Store-ka iyo Play Store-ka